madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa amray fahad yaasiin inuu sii wado hoggaaminta hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka warka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu u qornaa sida tan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo markii uu arkay warqadda shaqo joojinta ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ee ku saabsan shaqo ka joojinta taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka iyo magacaabista taliye ku meel gaar ah markii uu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida markii uu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maamulka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo dareesan ba la yiri muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay'adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto sugidda amniga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tilaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta dhinacyada ka soo horjeeda dowladda wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga wuxuu soo saaray qodobadan kow go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble in uu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka waxaa la farayaa baa la yidhi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane fahad yaasiin xaaji daahir inuu sii wado hoggaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay saddex hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa baa la yidhi in ay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayay marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka afar ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa imaanaya wax yar uun kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya laga soo saaray warqad shaqadii lagu joojinayay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka fahad yaasiin xaaji daahir isla markaana si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka bashiir goobe zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta